dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calaamada media fadlan haddaan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furudaabu wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo talaadaha qodobba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasiya dowladda qatar oo u tababartay dowladda federaalka soomaaliya ciidamo xooggan isla markaasina soo xirtay tababarkooda sida warbixinta lagu sheegay xukuumadda rooble oo gebi ahaanba diiday in la kala diro xukuumadda isla markaasina ay sii joogayaan tan iyo inta laga soo dooranayo xukuumad cusub saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe ku sugnaa caasimada dalkaasi qatar dooxa waxaana u socday oo halkaasi ku qaadanayeen tababar ciidamo oo lagu sheegay aqoon kororsi sida ay ogaatay warbaahinta saraakiishani ayaa waxay soo dhammaysteen tababarkii ay u joogeen dalkaasi qatar waxaana dhowaan dib loogu soo celinayaa dalka si ay qayb ugu noqdaan dadaalka ka dhanka ay ururka al-shabaab sida warbixinta lagu sheegay safiirka soomaaliya ee dalkaasi qatar danjire cabdirasaaq faarax ayaa kulan la qaatay saraakiishaasi u soo dhammaaday tababarka ciidamada isla markaasina qatar ayaana la ogeyn tababarka ay siiyeen maadaama dowladda qatar iyo taliyahanisa fahad yaasiin iyo farmaajo xiriir xooggan ay leeyihiin isla markaasina lagu eedeeyo in ciidamadaasi dana gaar ahi loogu adeegto kulankaasi oo ahaa is-xog waraysi iyo dardargelinta soo laabashada saraakiishaasi ayaa waxaa safiirka ku ehlinayay u qaybsanaha arrimaha ciidanka ee safaaradda jeneraal maxbuub xasan wararka ayaa intaasi ku sii daraya in dowladda qatar ay gacan weyn ka geysan doonto tababarka ciidamada dalka iyada oo dalkeeda ku soo tababaraysa ciidamo ka tirsan dowladda soomaaliya kuwaasi oo la sheegayo inay qayb ka noqon doonaan dagaalka lagula jiro ururka al-shabaab isla markaasina fila soomaaliya ay dana gaar u adeegsato madaxdii hore ee ka horreysay farmaajo ayaa ku eedeysay gebi ahaanba ciidamada lasoo tababaro inay u adeegsadaan filla soomaaliya gaar ahaan farmaajo iyo fahad yaasiin caburinta shacabka soomaaliyeed jidgooyada iyo inay ku weeraraan madaxda ayaga ka aragti duwan iyo maamul goboleedada ka aragtida duwan si kastaba ha ahaatee lama oga ciidamadaani qatar waxa ay qaban doonaan dhinaca kale xukuumadda ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa ku gacan seertay baaqyada ku aadan in la kala diro sabab la xiriira in muddexileedkii hay-adaha dowladda federaalka uu gebi ahaanba dhammaaday wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube oo hadalka jeediyay munaasabad ka dhacday magaalada muqdisho ayaa sheegay in hay-adaha dastuuriga ahi ee dalka aan loo kala diri karin muddexileedkii ayaa ka dhammaaday waxa uu sheegay inay kobacday dowladnimada soomaaliya isla markaasina horumar kala duwan ay dalka ka socdaan wasiir dube ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu celiyo baarlamaanka iyo xukuumadda wakhtigii ayaa ka dhammaaday ee hala kala diro balse ummaddu ay arkaan waxqabad ka socda sida uu hadalka u dhigay dalkeennu waxa uu ku socdaa kabasho fiican dadda ayaa raba in aan lasoo kaban shisheeye ha ahaadaan ama soomaali ha ahaadaan bannaanka ayaa laga soo dirayaa dadka qaar iyadoo la leeyahay baarlamaanka hala kala diro xukuumadda hala kala diro waxaasi macquul ma aha dalka dowladdiisu waa adkaatay horeyna waa u soconaynaa ayuu yidhi wasiir dube sidoo kale dube waxa uu sheegay in iftiinka u muuqda ummadda soomaaliyeed isagoo tusaale u soo qaatay khasaarihii shabaab ka soo gaaray weerarkii shabeellada hoose ee laba maalin ka hor ay ku qaadeen ciidamada dowladda soomaaliya hadalka wasiir dube waxa uu imaanayaa xilli uu dhammaaday muddexileedkii dhammaan hay-adaha dastuuriga ahaa ee dowladda soomaaliya isla markaasina aan weli lagu heshiinin hannaanka loo qabanayo doorasho guud ee dalka ka dhacda hogaamiyaasha soomaaliya ayaa haatan ku wada sugan magaalada muqdisho iyagoo maalmihii lasoo dhaafay kulamo ka yeeshay khilaafka dhexdooda ahi inkastoo aan kulamadaasi laga gaarin wax horumar ahi beesha caalamka oo cadaadis culus ku saaraysa madaxda soomaaliya inay heshiis ka gaaraan khilaafka doorashooyinka dalka ayaana loogeyn halka ay ku biyo shuban doonto dhinaca kale jeneraal odowaa oo markii ugu horreysay ka hadlay ciidankii loo adeegsaday weerarkii 19-kii febraayo taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya jeneraal odowaa yuusuf raage ayaa markii u horreysay ka hadlay dhacdadii 19-kii febraayo ciidamada dowladda ku rasaaseeyeen bannaanbaxayaal ay hogaaminayeen qaar ka mid ahay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo weerarkii lagu qaaday madaxweynayaashii ka horreeyay farmaajo jeneraal odowaa oo waraysi dhinacyo badan taabanaya siiyey idaacadda v o a da ayaa ugu horreyntii ku dooday in dhacdooyinka 19-kii febraayo ay ahaayeen waajib lagu muujinayay dowladnimada dalka ka jirta odowaa oo u muuqda mid ka gaabsanaya ka warbixinta dhacdooyinkaasi ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada qaranka uu waajib ka saaran yahay ka hortagga fal kasta oo wiiqaya nabadgelyada iyo jiritaanka dowladnimada ayuu yidhi 19-kii febraayo waxaa dhacay dad ka mid ahi ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed oo darajooyinka ugu sarreeya leh ayaa magaalada muqdisho qaybo ka mid ahay intay tageen ayay ka caddeeyeen inay iyaga la wareegeen oo wax dowlad ahi aysan jirin waajib ayaa naga saaran xubin kasta
ciidanka xoogga oo ku kacda wax baal marsan sharciga iyo nidaamka u yaala dalka ayuu yiri kaas oo uu la jeedo in dhacday ayaa waxaa 19kii Febraayo sheegay in dowlad aysan ka jirin sida ayayna daliil ugu qaateen ama uu asiga u qaatay General Odowa ayaa sidoo kale sheegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aysan ku dhex milmin siyaasadda balse ay xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan tallaabo kasta oo horseedi karta amni darro sida uu ku doodayo Hadalkani ayaa imaanaya xilli muddooyinkii dambe mas'uuliyiinta mucaaradka ku eedeynayaan madaxda waqtigooda dhamaaday inay dano siyaasadeed oo gaar ahi u adeegsanayaan ciidamada dowladda xoogga dalka Soomaaliyeed isla markaasina ay ka qayb qaateen tallaabooyin ka dhan ahi mucaaradka Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu dhawaan shaaciyay in 19kii Febraayo la qorsheeyay in la dilo isaga iyo madaxweynihii ka horreeyay Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilli ay ku sugnaayeen hotel ku dhex yaala xeendaabka madaxtooyada Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah ciidamo ka tirsan danab iyo gorgor oo ka goostay ciidamadii oo sida weyn u tababaray Mareykanka iyo dowladda Turkiga ayaa gabi ahaanba ka goostay dowladda federaalka Soomaaliya iskuna dhiibay maamulkaasi Soomaaliland ciidamadii oo farmaajo adeegsan jiray midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo ka soo horjeedo ayaa ogaaday gabi ahaanba inay qaldan yihiin isla markaasina hargeysa ka dagay maamulka Soomaaliland ayaa maanta soo bandhigay saraakiil ay sheegeen inay ka soo goosteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed daliska guud ee Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay saraakiishan iyo afar ahaa waxayna sheegeen inay ka soo goosteen Soomaaliya isla markaasina la qalday oo mabda' midnimada wax ku soo bartay ayagoo dhalinyaro ah isla markaasina kadib markii farmaajo adeegsaday in lagu caburiyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo qof kasta oo ka soo horjeeda waxaa soo dhaweynaya saraakiisha iyo askarta ka soo goostay ee mabaadiida Soomaali weyn ee lagu qaltay ka soo noqday ee Soomaaliland isku soo dhiibay waa aqbalnay ayuu yiri abaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliland Cabdirasaaq Afgaduud saraakiishani oo qaarkood ay ka tirsanaayeen ciidamada kumandooska Soomaaliya ee danab iyo kuwa gorgor ayaa waxay cafis weydiisteen mas'uuliyiinta Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhalinyaradani ayaa waxa ay ka mid ahaayeen danab iyo gorgor oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dana siyaasadeed u adeegsaday inta badan saraakiishani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lagu qalday fikirka midnimada iyagoona ku eedeeyay dowladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliland oo ayadu ku dooda inay tahay dal madax bannaan waxaan maanta ummadda Soomaaliland aan ka codsanaynaa dhammaan cafis waxaan ahayn dhalinyaro la qalday oo mabda' Soomaaliyeed wax ku soo bartay laakiin maanta waxaan ku soo laabanay jamhuuriyadda Soomaaliland calankeygii oo u dhalanay annagoo ogaanay xaqiiqda jirta ayuu yiri laba xidig la Jaabir Ismaaciil Cismaan dadka shacabka ahi ee la qalday inay kuwaana qaataan annaga oo maanta ciidan ahi oo ciidan hoggaaminay oo ciidanka ugu sarreeya kumandooska danab ka mid ah waxaan ku soo noqonay dhulkaygii ayuu hadalkiisa sii raaciyey afartani wiil ayaa waxa ay kala ahaayeen kow Jaabir Ismaaciil Cismaan laba xidigle laba Maxamuud Axmed Cali xidigle saddex Yuusuf Maxamed Jaamac xidigle afar Maxamed Xasan Xaanshi Dable si kastaba ha ahaatee dhalinyaradaasi inay isku soo dhiibaan Soomaaliland waxaa sabab u ah dowladda waqtigeeda dhammaatay isla markaasina ciidamadii danab iyo gorgor u adeegsaday in ay caburiyaan shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo ka ra'yi duwanne xabad ay hoosta ka geliyaan halkii looga baahnaa in cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Soomaaliya dhinaca kale qoorqoor oo ku laabtay dhuusamareeb iyo sababta ka dambeysay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug madaxweynaha wafdigiisa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ugaas nuur ugu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Nuur Gacal qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada galmudug maamulkaasi qoorqoor ayaa ka qayb galayay shirka horudhaca u dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii labaad shalay ku soo dhammaaday iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin waxaana la isku soo laaban doonaa sida la sheegay maalinta berita oo talaada ahi dastuurka galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan caasimadda galmudug ka maqnaan karin wax ka badan 45 cisho wararka qaar ayaa sheegaya in safarka qoolqoor uu arrintaasi la xiriiro uuna ku soo laabanayo muqdisho isla markaasina uu ka qayb galayo shirka la filayo in dib loogu furo afisyoone dhinaca kale dowladda federaalka soomaaliya ayaa taageero u muujisay boqorka urdun boqor cabdalla bin xuseen kadib tallaabada lagu xayiray walaalkii amiir xamse bin xuseen oo eedeyn loo jeediyey boqorka urdun boqor cabdalla ayaa xiray walaalkiis oo lagu eedeeyey inuu qaralaase iyo qas ka abuuri rabay dalkaasi
qoraal la soo dhigay barta Twitter-ka ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii uu qaatay boqor Cabdalla bin Xuseen. Soomaaliya waxay taageeraysaa dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaadayo boqor Cabdalla bin Xuseen ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida boqortooyada, ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda. Amiirka ayaa goorsii horeysay waxa uu shaaciyay laba muuqaal oo uu soo diray warbaahinta, kuwaas oo uu ku andacoonayo in xabsi guri la geliyey, wuxuuna ku eedeeyey madaxda Urdun Musuq Maasuq iyo maamul xumo aad u baahsan, sidaasina xabsi guri loo geliyey. Calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan, sirar qarsoon, warar degdeg ah. Fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.